السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شيخ دقايها قدرين تا يحشم طبعا رقم مدنو ملك استوات كتشوك تان تافات دوني دا يا عالم كا كسور دا ويا دا برمامج كا نقاد او تطبات كي بها المر ات كلاس وعن دون تان شاشة دا تلفيشن كا عود كا بريغ افريكا برمامج كا آلا با واحد لسو عد سين دونا اني غور ربي لا احمد ديريا ان مانتا واحا استوديو كا يقلسو كان ميت كاميدا لان يرادا كسو جي دا قبل كا توب دير برعو ان عبد الرحمن فيصل علي عبد الرحمن كسو دو تلفيشن كا عود كا بريغ افريكا adiya dad ma san tahay walaalayaan tv gana ku dhawahay sida wanaagsan aad ugu socodsumteen studiyaha aan maanta chance soo helay inaan halkan ku soo booqdo oo aan bal wixii aniga nagu jira aan halkan ka soo bandhigo aad iyo aad baan ugu dhawahay waa tahay abdiraxmaan faysal cali waa kuma abdiraxmaan walaal horta marka la yiraahdo waa kuma su-aashaasi horta dadku kolba dhinac bay u qaadaan laakiin aan kugu dheereynmayo waan soo dhaweynayaa horta magacayga waxa la yidhahdaa cabdiraxmaan faysal cali waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer somaliland ee aqoon-yahanada waxaana kasoo jeedaa gobolka togdheer waxbarashadeed waxaan kusoo qaatay inteedii badneed gobolka togdheer sidoo kale sanadadii u dambeysayna waxaan waxbarashadeeda kusoo qaatay magaalada tanaar geysa oo aan jaamacadeedii digriigiyo aan halkan ku dhameeyey sidoo kale iminka waxaan haystaa darajada loo yaqaano digriiga anoo ka qaatay public health officer jaamacadda Hope University ee magaalada Hargeysa marka intaas ayay iga dhan tahay barasho intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waa tahay cabdiraxmaan barnaamijkeena intaas u gadageli doonaa kulli adigii daawadayaasha waa isbarateen cabdiraxmaan waxa tahay filin sameeya ama director maxaad kaga duwan tahay directorada kale ee Soomaaliyeed waa sax walaal horta waxaan ahay director baan ahay waxaan ahay film sameeye Soomaali wuxuu noqonayaa film sameeye ku noqonayaa marka la leeyahay film sameeye innagu waa wax nagu cusub oo geyga Soomaalida aad ugu cusub yahay laakiin caalamka kuma cusba oo ilaa iyo boqol qarni wax ka horeeya ayaa la soo adeegsan jiray in filmaan soo sameeyo director ay jiraan writer dad wax qora ay jiraan marka xirfadan anoo wadanka jooga ayay u dhalatay inaan barto sidoo kale waxaan ahay qora oo waxaan qoraa sheekooyinka ka dhex taagan arrimaha bulshada sida waxyaabaha entertainmentiga oo kale riwaayadaha sheekooyinka gaagaaban kuwaas ayaan sidoo kale qora marka labadaba waan isku wataa oo directorna waan ahay sidoo kalena qoraana waan ahay oo yacni anigan sheekooyinka waxyaabahan qora waxaad sheegtayna tahay qora ood sheekooyin curisay sheekooyinkaas maxaa ka mid ah waa sax walaal sheekooyinka aan curiyay horta waxay badan yihiin sheekooyinka way kala duwan yihiin sheeko marka la sameynayo horta waxa loo sameeyaa ujeedda loo sameeyaa ugu horeyn waa inay ujeedee leedahay oo yacni waxaan message u gudbinay ama fariin u gudbinay bulshada u gudbinayo marka sheekooyinka aan qoray waxay ku saabsan yihiin sheekooyin yaryar oo gaagaaban oo aan ugu talagalnay in macnaha wacyigelin dadweynaha ama bulshada oo kale waxaan ka dhex sameynay bulshada dhexdeeda marka sheekooyinka waxaan ugu talagalay inaan kasoo saarno film yacni filmaan yar oo gaagaaban oo short filmisa marka sheekooyinka habkan u qorno waxaa weeyaan in mataqaanaa sheekadii marka ugu horeysa shuruudaha waxa loo eegayaa inay leedahay title inay leedahay yacni mawduuc wixii ay ku soconaysa waa inay leedahay sidoo kale meel ay wax ka bilowdaan sheekadii oo dadka kala qabsadaan yacni sheekadaad markaad bilaabayso ood qorayso waa wixii in la garanayay meeshaay kasoo bilowdaan sidoo kale waxaa jirta meel dhexo iyadana jirta oo yacni sheekadii barodii yacni qofkii aad ka sheekeynaysay uu la kulmayo barobalaamyo iyo waxyaabo markaa uu isaga noloshiisa soo wajahaysa qaybta u dambeysana waxa la yidhahdaa qaybta gabagabada la yidhahdaa dabeetana qaybtaas waxa weeyaan waa solfi barobalam la yidhahdaa markaa waxaa lagu xalinayaa sheekadii bilowgii aan soo bilownay barobalaamkii dhexda kaga jiray ayaa lagu xalinayaa oo hadba jeer waxaan ku aragnaa in sheekooyinka ama bugaagta ku taala ama filmaanta laga sameeyo inay leedahay yacni meel ka bilowdaan iyo meel bartanka ah oo yacni actorkii ama wixii sheekada laga matalayay uu markaa dee si fiican
marka uu ka soo gudbayo dabatan hadhow uu noqonayo mid xalliya problemka. Marka masajkaas wuxuu xambaarsan yahay, marka filmkaas wuxuu xambaarsan yahay masaj. Masajkaasna waxa weeyaan ama dhiirigelin ama waxyaabo kale oo dee bulshada markaa lagu dhiirigelinayo ayuu xambaarsan yahay. Marka sheekooyinka qorna waa noocaas bay u badan yihiin. Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inaad daraasad ku samaysay fankii hore iyo fankan, waa maxay farqiga u dhexeeya? Wallaahi horta marka u horeysa waxaan fanka la dhaahdo ayaan ku sharxayaa. Horta marka hore fanka, fanku sidiisa waxa weeyaan wax artist la dhaahdo weeyaan, yacni waa wax artista oo lagu muujinayo ujeedo ama fariinba lagu muujinayaa ama ujeeda lagu muujinayaa, sidaad nima ku sheegay oo kale sheeko la qoray oo dadka dhexdiisa laga soo qoray ama dee bulshada laga soo qoray ayaa lagu muujinayaa wixii. Marka sheekadii ma waxaa lagu muujinayaa hab, ma filim baa lagu muujinayaa oo video baa lagu muujinayaa, ma waxaa lagu muujinayaa sawir gacmeed, ma waxaa lagu muujinayaa animation cartoonis film cartoon, ma waxaa lagu muujinayaa suugaan oo hees iyo waxyaabahaas lagu muujinayaa, ma gabay baa lagu muujinayaa. Marka hall yacni waa wax fara badan marka la yidhaahdo fan, marka la yidhaahdo imika saa anagu u fahnay soomaalidu say u fahantay iyo yacni fanka waxa uu yahay. Fanku aada buu ballaaran yahay oo yacni kuma koobna hees oo kaliyata kuma koobna, waxa weeyaan waxyaabihii imika aan soo sheegnay oo dhan ayaa ku jira. Hadday noqoto filmkii la sameynayo, hadday noqoto sawir meel lagu dhejinayo hadlaya, yacni markaad sawirka saa u egta isagaa kuu turjumay waxuu yahay. Marka fanku waxaan odhan karnaa waa artist oo yacni waa wax aada u ballaaran. Qof kastana ilaahay wuxuu siiyey meel isagu ka garto oo uu kasoo galo oo yacni fanka uu kaga soo caanbaxo oo markaa dee bulshadu ay ku taqaano ku barato. Marka maadaama aan ahay director aan ahay, fanka soomaalida markaad eegto fankii waayihii hore iyo fankan iminka waxa u dhexeeya waqti aada, waxa u dhexeeya farqi aada aada ugu weyn baa u dhexeeya. Sababtoo ah markaad eegto xilliga heesaas ay soo baxayeen iyo dadka xilligaas joogay iyo xilligan dadka jooga iyo heesaan waqtiga ay soo baxayaan, farqi weyn baa u dhexeeya. Sidoo kale wuxuu farqi u dhexeeyaa agwaaninta sameynaysa heesaha oo iyagu waxay aada iyo aada xoog u saari jireen in yacni maadaama ay heesti tahay wax fana oo wax lagu muujinayo imika saan soo sheegno kale oo ay tahay artist, in marka heestii ay markaa laga dhex arki karo waxyaabo fara badan. Oo tusaale anoo imika weligii aan arag deegaan aana weligii arag baa hees baan dhegeysanaya heeso hore ka mid a, markaa deegaankii wuu u sawirmaya si humaaga oo yacni qurux badan oo artist ugu sawirmaya. Sheekadii ama wixii heestu dulceedna ama ujeedadii iyo wixii loogu talagalayna waad si fiican baad ugu boganaysaa. Sidoo kalena waxaa jirta heesaan iminka dambe malaha yacni wax laguma saleeyo wax artist oo kale, wax yacni la muujinayo malaha, waa hees laiska sameynayo mana ahad yacni wax mataqaana bulshada loo muujinayo oo yacni markaa laga fahmi karo oo ama masaj gudbinaya ama wax xambaarsan uu ku yaryihin. Marka farqigaasaa u dhexeeya sababta konton sano heestii jirtay ilaa sideetameyadii sagaashameyadii toddobaatankii ilaa waqtiyada heesii lasoo sameeyey iyo ilaa iminka siday u joogaan dadka u dhegeystaan, yacni aada u dareemeyso wax fara badan oo qalbigaaga kusoo dhacaya ama wax badan oo aada ku raaxaysanayso aada ka dhexeelayso. Waxaan odhan karnaa waxay usoo samaysnaayeen qaabkaas u samaysanayoona yacni in hab farshaxana ama artista lagu soo muujiyey kuwan iminka, laakiin maaha yacni wax aada usii jiri kara oo mana aha yacni wax macnaha tayadoodu aada wanaagsan tamaan. Dhalinyarada reer Soomaaliland iminka sidaan aragnay waxay noqdeen youtuber badan, waxay qaar fara badan baa dhaartara sheegtay, qaar baa filimaan sameeyey, filimaan waxtar u ah dalka iyo dadka iyo dhalinyarada weli ma hayno. Maadaama adigu aad dhaartartay, sidee loo soo saari karaa filim tayaysan? Waa hagaag, waa sax. Iminka waxaa lagu jiraa, horta iminka waxaa lagu jiraa waqti baa lagu jiraa aan soo karno waqti kala guura. Marka si u eegto waqtigan waxa weeyaan waqti aada iyo aada technology ugu hormaray, dhalinyarada iminka joogtana ay aada u daawadaan technology-ga iyo waxyaabaha filimaanta aduunaha kale ay soo saaraan. Waxaana la joogaa waqti mataqaana dhalinyaradan iminka ay bedelayaan mataqaana dadkii hore
dadkii makaafartan ka weyn ama konta ka weyn waa dad aad u socday yacni khadka ka sii baxaya marka waxaa soo kacday dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo markaa la jaan qaaday waqtigan casriga iyo adduunkan iminka casriga marka filimaantan iminka waxaa jira markaa daaragtaro ama dhalinyaro fara badan oo soo sameeya short filmyo iyo soo sameeya riwaayado iyo filimaan gaagaaban marka waxaan odhan karnaa waa bilow yacni waa kacaan ama waa evaluation macnaha wax la yidhaahdo oo yacni kacaan ah oo iminka bilowday oo waddo cusub noqon karayo oo wax yacni iminka in lagu soo baraarugaad arkayso yacni dhalinyaradu iminka ay kusoo baraarugeen oo yacni waddo waddo sii yacni yacni waa wax iminka dhalinyaradu aad iyo aad ugu soo yacni ugu soo baraarugeen waxaan odhan karaynaa waa wax mataqaanaa la socda waqtiga ama casriga sidoo kale waxa weeyaan waxa keenaya waa kacaan iminka bilowday oo yacni waa bilow waa bar bilow waxaa jir jirtay inagu berigii hore meelnaa soo saari jirin waxaabayaraatay la yihahdo dee film caadiyo movie wax loo yaqaano ama wax lagu tilmaamo short film oo kale wax lagu tilmaamo meelnaa soo saari jirin waxaa noogu dambeeyey wax haba yaraatay suugaan ah ama madadaala waxaa noogu dambeeyey tooxii waaweynaa ee sida waa beri oo kale berigii 80-70-meyadii ilaa 90-meyadii laga soo gaaray berigaasaa ugu dambeysay wax haba yaraatay la yidhaahdo ama fan ama suugaan ama film yacni wax lama talo berigaasaa noogu dambeysay dadkeennuna waxay ahaayeen dee dad mana ahayn dee dad mataqaanaa wax matala oo filmaan noocaasa sameeya marka waxaan odhan karaynaa waa waqti kala guura waqtigan waqtigii hore iyo waqti iminka casriya oo dhalinyarada iminka dhalinyarada 30-jirada ama 20-jirada ama 15-jirada ee adduunkan iminka la haystay casriga ayay barbilow u tahay marka halkaas inaan fahno ayaa fiican sababta waxyaabaha horta aan uga duwanahay aan soo odhan karayo horta qof walba ilaahay aqoon buu siiyey waxaa fiican inaad fahanto waxaan naba yaraatay marka luu leeyahay director ama qoraa ama hebel waa sida ama waa fanaan in qof kasta uu yacni uu fahmi karo waxaan uu baranayo ama uu doonayo inuu hadhow dee kusoo baxo oo isleeyahay dee aduu hibaad u leeda ama oo soo saari kartaa directorkuna waxa weeyaan yacni waa qofkii wax matalayay jaracterka ku ahaa qofkii hagayay ama filmkii waqtigii hadday noqoto cimilada hadday noqoto qisadii se u soconaysa hadday noqoto qofkii wax dadkii wax matalayay ninkii farshaxankaa ee wax matalayay directorku marka waxa odhan karna waa qof farshax oo soo saari kara film dhammaystiran ama movie dhammaystiran marka waxyaabahan uga duwanay wax kale maaha waxaan aada u daraaseeyey aan aada u sii bartay qaybtan directorka waana qayb farshaxana aadna u sii bartay marka director tahayna waxaa inaad ku xisaabsanto hadba sheekadaad lagu dhiibo oo aad yacni markaa aad doonayso inaad dad kusoo gudbiso qaabkii loo matan lahaa yaa matalaya sheekada marka lagu dhiibo saa u eegto qisada sida ku socoto dadkii waa inaad hesho meesha lagu matalay waa inaad hesho environmentigii cimiladii dadkii wixii o dhan waa inaad adaa ka mas-uula adaa markaa farshaxana markaa mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran baa saaran markaan dhahno director in saa loo fahmo ayaa fiican marka anugu taasunbaa saas baan u fahansanahay waana sababtaas odhan karayo waan uga duwanahay fahankaas aadka u dheeray aan u fahansanahay dhalinyarada iminka soo baxday ee iminka filmaanta soo saarta waa tahay cabdiraxmaan iminka waxaad soo wadaa filinkartoon bal filinkartoonkaasi wadi sharaxaa noorabe waa sax filmkartoonku wuxuu ka mid yahay wuxuu ka mid yahay qayb fankok ayuu ka mid yahay waa qayb ka duwan filmkii caadigaha dadku caadiga ay matali lahaayeen sidoo kalena waxa weeyaan badanaa wuxuu xambaarsan yahay hab comedy oo kale ayaa badanaa loo sameeyaa oo yacni waxaa loo sameeyaa iminka tusaale oo kale sheeka la qoraya dabeetana sheekadii marka la qoro in dad caadiyo real life ay matalaan iyo in film kartoon lagu soo bandhigo ayay haddii film laga doonayo oo video laga doonayo ayay noqonaysaa marka film kartoonkan waa hab markaa wax lagu soo bandhigo isna iminka waddankeenna ma jirto yacni wax filmkartoon lasoo saari kara ama awood iminkaan u leenahay inaan soo saarno
oo yani dad fahansan ama aqoonteedii ma hayno. Film kartoonkaas markaa aniga waxa uu dhaliyay inaan soo saaro laba siyaabood baa ugu dhalisay. Waxaan daawaday, aad baan u daawaday, su'aal baa isweydiiyey. Su'aashaasay u dhalatay in macnaha film kartoonkan aan ogaado bal aan daraasad ku sameeyo halkuu ka yimid, taariikhdiisii, balaalku kasoo bilowday iyo xilliga uu soo maray, marxaladaha uu soo maray, isbabadelkii uu soo maray, waxyaabahaas oo dhan in aan markaa daraasad ku sameeyo. Kadib waxay soo baxay in aan samayn karo oo markii aan dee in badan kusoo dhex jiray iminka ilaa laba sannadood u dambeeyey aan ku dhex jiray hawshiisina waa wadaa. Iminka insha allahu tacaala waxaan isleeyahay waxaan marayaa qayb waa dhowr stage buu leeyahay, markaa stage 3 baan iminka marayaa, stage 1, stage 2, stage 3 ayaan iminka marayaa. Insha allahu tacaala waxaan isleeyahay goor dhowna soo saartay baan isleeyahay. Cabdiraxmaan, waxaa tahay sidoo kale engineer sawirada, sidoo kale waxaa tahay nin sawirada farshaxanka gacanta ku sawira. Sideed dhaqdhaqaajin ku samaysaa sawirada aada sawirtid? Imika tusaale ahaan anoo kale aad sawirtay, dabeeta sawirka aad sawirtay kombyuutarkaad gelisay, waxaad ku samaysay template ama dhaqaajin baad ku samaysay, sidee kuga hawlgashaa arrinkaas? Haa, arrintaas waxay ku hawlgelisaa waxa la yidhaahdo horta film kartoonkan imikan ku sheegay baaba Axmed Khan. Marka u horeysa dhowr stage buu maray, waana imika ku sheegay. Stageka horeeya waxaa la yidhaahdaa waa first face baa la yidhaahdaa, yacni in sheekadii la helo, sheekadii wixii laga matalay waa in la helo. Kadibna waxaa la isku dayayaa in loo sameeyo qayb la yidhaahdo storyboarding la yidhaahdo. Storyboardingkaas waxa weeyaan in marka hore directorkii baa marka hore qayb farshaxan, marka hore directorkii baa sheekada loo keenaya, dabeetana waxay ku sameynayaan qayb la yidhaahdo storyboarding. Storyboardingkaas markaa waxa uu ku saabsan yahay hadba marka characterkii ama qofkii halka uu ka dhaqaaqayo iyo halkuu istaagay, inuu kacayo, inuu fadhiisanayo, wixii oo dhan baa sawir gacmeed ugu muujinaya. Dabeetana qayb labaad oo iyada lafteeda waxaa jirta background loo sameynayo oo yacni marka hore in lasoo sameeyo sheekadii oo malaawaala oo yacni hab storyboardina, kadibna waxaa lasoo sameynayaa sawir gacmeed kale iyadana lagu sii xijinaya oo secondary yacni qaybta labaad, stageka labaad weeyaan. Markaa stagekaas waxa weeyaan waxaa loo sameynayaa sawir gacmeed saxa loo sameynayaa iyo backgroundkii iyo halkii ka dhaqaaqay. Kadib qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa cell painting qayb la yidhahdaa ayaa jirta, oo dabeetana in backgroundkii caadi markaa isaga laftiisa intaan la gelin kombyuutarka iyo waxyaabo kale la sii gelin ayaa gacanta lagu sii kalaraynaya, kalaraantan caadiga lagu kalaraynaya. Dabeetana dad farshaxamiista ayaa ku qaabilsan arrinta, kuwaasaa kalaraynaya. Dabeetana characterkii ama wixii wax matalayna sawir kasta oo yacni sawir gacmeed kaasna dhinac baa loo matalayaa. Dabeetana sidaan halkan ka arki doono aan ku tusi doono. Marka dabeetana markii sawirkii gooni loo soo sameeyey, backgroundkiina gooni loo soo sameeyey ayaa la isugu qabanaya markaa labadoodaba. Marka labadooda saa la isugu qabto ayaa waxaa laga qaadayaa ama waxaa la gelinayaa bahalka scan baa la marinayaa ama sawir baa laga qaadayaa. Sidaasaa lagu gelinayaa waxaa lagu gelinayaa kombyuutarkii. Kombyuutarkii marka sidaa lagu geliyo waxaa lagaa doonayaa haddaba waxaa jira kamerada ayaa waxaa jirta inay leedahay tusaale kale kamerada waxay qabataa video ama tusaale kale waxay u samaysantahay qayb sawira iyo qayb video. Tusaale kale markaan doonayna markaa inaan ka dhigno dhaqaajino aan video u bedelno film kartoonka, ugu yaraan ilbiriqsiga ay ishu ilbiriqsanayso waxa loo yaqaana sikin baa loo yaqaanaa. Film kartoonkana warqad uu ku sawiran yahay ama meesha uu ku sawiran yahay waxaa la yidhaha frame. Marka sawiro ilaa gaaray intaasoo kun oo sawir ayaa la doonaya in markaa muuqaal laga sameeyo. Markaa 25 sawir ayay qaadaysaa, waxay qaadaysaa ilbiriqsigii keliyata ayay waxay qaadaysaa 25 sawir ayaa lagu talagalay in ilbiriqsigiiba. Marka sidaas ayaa lagu sameynayaa film taxana oo hadhow lagu garanaya oo videoga ka dhigaysaa, maadaama marka horeba kameradan caadiga marka qofka videoga live-ka ay ka qaadaysa lafteeda sawir unba ka qaadaysa mawiya, laakiin si kale u duubaysa ma jirto, laakiin sawirka ka qaadaysa sawirkaasay
استوریت که گلی سه میمیری که خسیری سه دوستان البرسی و حقایق سه شن یه لباتن می آسور اما صدتن می فرم حالا 25 فرم بر سکن و حالا یه قانون ای تغذیه بقایق سه من البرسی بقایق سه مرکز سیاسو کس عنا یه هدونا و حالا گلی یا ارتن بال گلی یا سوفت وار کلا علوسی دید گرنه یا و حالا سی ساره عض بالا ساره یا و حالا سی دره یا بکلا افکتیل را مرکز سیاسو کس عنا أوكي عبد الرحمن ما داب دارك ترتاي إن محل شروطا إن فيلم لصوص عرو شروطا أما وحي بيكو حديدة يا محي وهجاك إن فيلم لصوص عرو أو أن دارك ترجعيو وحيو بهني وحيا وفر بدن بو بهني هاي تسألو كلا الواحد داونا فيلم بدن أو مريكنا مهندي وكلا فيلم كورين وإنه ليه هاي مال لو يقانو حلو يقانو تتكن له ذا كلا قبسان ولو يقانو استابلش قبل هذا أو فيلم كأساس ك أي جون تلور ديجي دبتنا وقبت أساس ك دبتنا قبت أساس ك وحل أغاني أكتر كي أما وقفكي شيء كذا أما فيلم كمثله ماشي وكسر بحية هل كي وكسر بحية يو فهم لقيسي هل كونوا لي هاي وحوك قب نحقبته مجال ده حدا ما أسكربا ما أردبا ما جامعات بروكتا يعني مسكول بروكتا ما تتكن حوك ستدا مرومالكا مركي لو أجادو أكتر كوحة وجهي يوحة وقبته يهلكو كسقعة أي واحد ترى قريب لبعض قريب أحد حي واحد قريب لحياة شرتو لو يقانو ستارت بروبلم وحلى هذا تبى تنا ستارت بروبلم كاس وحويان وقريب تشي كذا أما فيلم كا ويجلس ندمك أما معانك ويجلس إن أكتر كي كوي مادن يعني عواقبك كوي مادن هادين غطوا حاجة نرش وكلام هدي يعني قوس تاني ركز وشيء إن نرش آد وحياة بدن كل عدد نقنيان هدي وياه أرض إن وحياة بدن امتحان أما حاجة كم عدا محياة بسول هدي أسكرية هي محياة بكرن أما لنا عشر أيوة كلام محياة بدن أي كجور مانيا هل كسر كلام مركل تشوجو هل كسر كلام مركل تشوجو واحد شرط مركها qaybti xalinta oo ama software programming aan soo sheegney aan hadalkeena hor soo sheegney oo ah qaybta u dambeysa wixii oo dhan oo isku soo duubay ama sheekadii gunaanadkeedii halkii uu socday iyo wixii xambaarsanayd oo dhan halkii ku jirtaa dabatan actor kuma wuxuu noqonayaa mid guuleysta oo guul gaara mise wuxuu noqonayaa mid guul dareysta taasina waxa weeyaan sheekaduna marka hore lagu soo talagalay in wacyigelinta bulshada lagu wacyigeliyo waana aragnaa filmada hindida in marka u dambeysa dadkii xumaanta soo baxayaan oo filmkii uu dhamaanayo oo yaani halkii wixii mushaakilkii oo dhan wixii dhibaatooyada lagu xalinayo marka shuruudahaas ayuu mara saddexda state buu mara marka qaybaha sawin in film la soo saaro waxay u baahan tahay in saa loo fahmo ayay u baahan tahay ka daraktaran waay abdirahmaan waxa sheegtay inaad film karton soo wado film kartonkaasi sidaa sheegtay qarashaad baa ku baxaya yaa ka caawiya horta walaahi film karton waxyaabahan loo yaqaano film kartonku waxa uu u baahan yahay horta waxyaabo fara badan buu baahan yahay haddana qoto waraaqo fara badan waa tan gacanta lagu sawiraya wuxuu u baahan yahay color buu baahan yahay sidoo kale wuxuu u baahan yahay printer buu baahan yahay computer lagu dhadgareeyo buu baahan yahay waxaan oran karnaa waxyaabaha la soo saaro filimaanta la soo saaro waa filimaanta ugu qaalisan ee aadka ugu qaalisan wuxuu u baahan yahay lacag aad iyo aad ugu waaliya buu baahan yahay sidoo kale waxa soo gelaysa waqti fara badan baa kaaga baxaya juhdi badan samir badan baa loo baahan yahay maadaama la sawirayo halkii film ama 30 daqiiqo ama film soconaya ama 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo soconaya waxa loo baahan yahay 10 kun oo sawir ama 20 kun oo sawir ama 30 kun oo sawir ama 100 kun oo sawir oo gacanta lagu sawirayo runtii aad bay u weyn tahay in waraaqo fara badan leelo intaas oo kun oo waraaqo leelo 10 kun oo waraaqo intaas oo kala leelo intaas oo baalki Britainki baa qarash kaga baxaya marka waa waxyaabaha ugu lacagta badan uguna waqtiga la galiyo ugu badan ayaana karana marka imika wax haba yaraatee cid iga caawisa dhinaca qarashka ma jirto oo waxaan wadaa aniga wada sidii aan ku soo saari lahaa anigan waxaan wadaa daraasadii iyo soo samaynta processkii baan imika ku jira laakiin weli intaan filin u fadhiistay weli imika maan soo saarin laakiin habkii uu maray ayaan imika wadaa oo waxyaabihii ugu horreeyay ayaan ma ku jiraan waa tahay cabdiraxmaan mustaqbalka maxaad rajaynaysaa inaad hirkee gaadho
والله هرتا مستقبل وانا اقسم باقي ما كان نوع يعني مركان يجنو ودن كين مركان يجنو ودن كين وحوي يعني وحوي بدن تد بقول كي بس عاش انا وران كان لا بقول كي ستيت ما تد انا هيرا تد صوتهم كي كوهوس هي اي اد وغو بدن مركا دايركتر هان يو حيابان مكاكسو شركيني يو يو وقت كان مكل وجري ان كوشيجي ان انا لا صوص عرف فيلمان ان وقت عصب او يعني بلاودك عانكن مركز ديكتور أنا كمستقبل هان مستقبل وناكسن ومرايد وناكسن بقى إيه مغطى ما دام إن دت كان اللي يرد السوق عليه هين دت إن آدي وحيسين يا فيلمان تا إن داو شدو دا وآدو داو دا وحيسين دت أقول لي كتيران دت وحفام يا كتيران مركز مستقبل وناكسن بقى إيه مغطى إن شاء الله تعالوا حريتين يا إن وح وناكسن ومدى نقبلنا ودو وناكسن عن ومدى السوق رينو وحونا سنة أسوء قدونا إن شاء الله تعالى تدبرن أو يجنا يرير أو إن شاء الله مستقبل الصباح دوننا إن أنا وأنو نقول ذات كي هرجل كواهية كسو هيرن هايين إن أنو نقول هايين رجينا إن شاء الله تعالى إن عبد الرحمن واحد شراء من يرقى الكايا أو هن يهكس من العين أو نلاش يكدعي قاركود يجوا واحد برتة مقحية سكفديا قاركود ودك كتهريبي إن محاط كوا أسوء شيء من الرياضة وأنا أقول لك أن أنا أرى أن أنا ودن أن أنا أن شغلان أرى أن أنا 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 قار اسكب لا عملينو قدر هذا اسكب فريان أما ما له في ده كدر كاي فريان وحن كل تلين لها لأن يرى داس ما دام وقف كده لأن يرى وهيستو وقت آدي أدوين مركل أيهوا مستقبل كا إما كانوا يجونه ويا إما كوقت كانوا يجونه وقت آدي أدو عصرية هذا نقطة أقوان هذا نقطة حرفة وحول بق قف كا إما كا جوا وبرن كرا وقت هدو قليه وح يجعل يهاي سلام كان دراسة وسمي وح وحلوق عرفتوا دراسة دراسة يو وقت يو براتيكال يعني إن وح سكده يو وح سمايو صوبت أقون تان إمكا الدنيا ذا كتير تا رجال بيت وإمكا هيستان كومي إيمان كومي إيمان وح اللي يراده يعني أنتو قفك الشهادة إسكو سوقاتي سي معنا وحي هان أوتوماتيك وما يسودين لكن واحد لسه تريجري ودراسة لوسو سمي ووقت بدن السوقي وجود السوقي يدو مركا قف كان إما كمركا لأن يرضى وهيك سنة مال سرع سيدا مركو قف كأقول لي هاي وحبرتو وحوم مغضى مستقبل ونحسن لكن ما مغضى مستقبل عن ما مغضى مركا حقول تلين لها أنا ودن كود تشوجان ما دام يدد يهين وحبرتي ودن كود وبهن هاي إن وحكوسو كريان دد كيف السوقي ودن كيف السوقية ضد وحفر ضد بدن بس سوقية مركا إحنا كلنا تلين لها إن أي شو كان ودن كودا ودن كودا حقوق بتان وقت كنا كيف أيديستان ساسا كلنا تلين إن شاء الله وقت ميت عبد الرحمن ما تابع تاني ده اللي يراه ولا أو هالأبورة إن ما حد كده اللي يراهان يكدول دهان كعصر سنة كعويا وهجاج واصح سؤال شاس أديات بمهم وطيب ما دام مركز تو أصاب حان ضد دنيرة وهالبور وهذه هبين وش تاجن إنه يعني تدخل حقبتان ودنا كنا حق سكرديان أما لا إيمانية هالبور عصب ما أقون عصب لا إيمانية هرتو أدب بنت هاي مركو هريسة لكن حان أديات وعصر لها إن متقنا مركا تصارف على قفك هركي وكل تاجن أو يعني مال كسب بلابي أما مال كبلابي أدوها سيسا يعني مال أذن إمك وقت أذن كسب بلابي وحن كعد صن لها إن وقت مر كورسة إن ديرجل أن هرا يعني لو ديرجل يو حيابي أن قبطي أم حيابان مكان كشة كينيو سدوا كلا تصور توه وحن قنصا مورال بين قنصا أو يعني أوف كهدان هدو مورال هرا وحول بوصا من كرا تاسا هو نورت وحيابها عن كعد صن يو سدوا كلا وحن إنك عن والنوع وحويه وحيابه ودن كعصب وأنا وحيابه كتر عالمك مركها وحن أذ وعصن لها إن لأن يرضى هالشو دفن قرية وهروس سعودية ومال قلية
oo fikirkii hore u sii wada haddii noqoto qarsh haddii noqoto dhiirigelin haddii noqoto hoygii meeshii wixii loogu talagalay dowladduna daweyba ka sii xag jirtaayo dowladda mas-uuliyad baa saaran tusaale kale in dad shacabkeeda ama dhalinyaradeeda halabuur kale aqoon-yahanada inay soo saarto oo iyadoo gacan qabato haddii noqoto maaliyad haddii noqoto wax walba haddii noqoto ayaan horta aada uga codsan lahaa ka shaqsi ahaan intaas dee haddiiba la helayo in waxyaabaha nimanka awadno dadku aada uma fahamsana yacni waa aqoon cusub laakiin se maadaama aan waxaan aqoon yihiin aqoon cusub aan wixiina la nimid in uran ugu horeyn inaan helno dhiirigelin sidoo kale inaan helno dee yacni meel markaa aanu fadhiisano oo aan dadkii aqoon-yahanada lasugu keeno oo fikirkii laisku weydaarsado maskaxdii laisku weydaarsado si wax midho ah si wax midho ah loo soo saaro markaasoo waddankana wax u noqdo dadkana wax u noqdo intaas ayaan ka codsan lahaa runtii daawadayaal intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii hanaqaad oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhihaan doontaan shaashadda telefishinka codka bariga afrika in barnaamijka alaaba waxaan kusoo qaadanaa haldoorka iyo dhallinyarada hamiga fikirka iyo halabuurka leh si ay uga midho dhaliyaan himiladooda kuwa kale himiladoodu ay hoosaysaanaa ay ugu soo dhiiradaan barnaamijka alaaba waxaad la socodsiin doonaa anigoo rabiila axmed iriya barnaamijkaasi haddii uu idindhaafo waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay youtube-ka codka bariga afrika sidoo kale waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay bajka codka bariga afrika t v sidoo kale waxaad naga daalican kartaan bartaanu ku leenahay websaiteka www.cba.net aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa cabdiraxmaan faysal cali ee booqashada aad nagu soo booqatay studioga aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay daawad yaalintaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii intaynu mar dambe hawadaas ku soo laaban doonno waa anigoo rabiila axmed diiriya oo idinkaga tegaya is aragti dambe aad u xiisa badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somalilan haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom